dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo hadda ku soo hagaagayo sidii hore, waxaana ay dalbatay in la sameeyo guddi labada dhinac ah oo ka shaqeynaya soo celinta xiriirkooda. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal oo dano wadaag iyo daris wadaag ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay dib u soo celitaanka dardargelinta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ganacsiga iyo xiriirka dadka ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale, war saxaafadeedkan ayaa lagu shaaciyay in Soomaaliya iyo Kenya uu weligoodba ka dhexeeyay iskaashi dhinaca amniga ah iyo ganacsiga intaba. Ugu dambayn, qoraalkan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey go'aanka ay Kenya dib ugu fasaxday duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi kadib xayiraad muddo ah oo saarnayd. Axmed Qani, Star TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.